السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أخيرت كحير نصر السوم وين السلامي ملك استوئتون كأك جوكتان ما أنت وحاني ما أني فرجينيا واشنطن دي سي دارتان أصونا soft glowing and milk sto adunka ak joogtina wala bu soo shipping gareenaya Hussein wa ma santahay wuxuu yiri aad baan kaaga qaadnay life kaaga aad baan ku taagarna wa life barkeesan midka sheekh dabaca sarok and inuu is wa ma santahay walaalkay soo dhawaada dhamaan inta wanaagiga sheegayo i dhamaan jigu soo dhaweynaya facebook life ka farxad ayay ii tahay dhiirigelintiina maxay yeelay herka maanta gaar waxaan ku gaaray dadkayga sida ay markasta ii dhiirigeliyaan ee markasta ii taageeraan ee markasta waxa aan soo saaro ama waxa aan sameeyo niyadeedii ugu dhisan maasha allah marka insha allah duulaha iraado ee dad badan kareebkan way yaqaanaan waxaan rajaynayaa inta aan aqoonina in asxaabtooda iyo familkooda ay la sheer gareeyaan bulshada kale duulaha iraado so walaalkay waa maasantahay soo dhawo fikirkaaga ilaa ay hadartan dhibatay inta wanaagga sheegayo iyo inta farxaddeeda igula faraxsanaya ka badan laakiin adigana wuu arkay maadaama aad tahay fikirkaaga quruxda badanna aad dhibatay waxaa waaye mid aan soo dhaweynayo insha allah fardu soo ku duceeya baayo waa maasantahay دي مسجدين أكل لك وذا جاري وايا وذا أخرين وايا إن شاء الله أنا وذين جواب أي كم تاعي محايا لدد بدن أي وحي سوق رأي إن شاء الله مركا عن في أو إيتو بها دولاي رادو أيان فيديو كل دين سوق اللي ندونا دولاي بلانتين وا نصر السوم كريم سلمان ورالكي وما سنت هاي انت وناك كشيغا نصر السوم كريم أما نصر السوم وحيابها أي قبطو dadka dhahay nasr cuntada maanta waxaan ugu soo galay waan insha Allah next time cabitaan iyo cunto iyo wax kasta waad idin soo galan doonaa dowlaha iraado soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh